maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun dil ah ku fulisay saddexnin oo ka tirsanaa ururka al-shabaab saddexda nin oo lagu kala magacaabi jiray maxamed cumar cabdulle shariif maxamed barkadle iyo maxamed cabdi nuur jirow doktar fanax kuwaasi oo ay sheegtay maxkamadda ciidamada qalabka sida inay geysteen dhibaatooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac muumin xuseen cabdulaahi ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabkasida ayaa warbaahinta uga warramay xukunka dilka ay fulisay maxkamadda ciidamada qalabka sida maanta oo ay taariikhdu tahay shan iyo-tobanka bisha saddexaad abadaaaawaxaa lagu fuliyey xukunkii toogashada ahaa xukunsanayaasha kale ah kow maxamed cumar jiirow dictor fanax labo maxamed cabdulle abkow cumar بيمالو سدح شريف محمد برخضل أيانل جاغو وبالله التوفيق محمد علي وهلية يلي صلتي في مقالة مقدشة